qatahay wali waxaan ku sugannahay howlka daawad oo caawa ay ka socoto munaasabada lagu dabaaldegayo kowda luulyo oo ah maalintii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta waxaa igula sugan howlka oo hadda ila taagan gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo soo dhawow waxaad iga warbixisaa bal dareenkaaga caawa iyo sida munaasabada ay kula muuqato aad baad mahadsantahay shafad yare habeen wanaagsan caawa waa kowdii luulyo waa 64 sano ka bacdi markii calanka Soomaaliya la keenay Muqdisho waa habeen qurux badan oo farxad badan waxaad moodaa habeenkani inuu ka shucuur badan yahay habeenadii kale oo ka dad badan yahay howlkan daawad ee caawa Jubbaland waa howl aad u buuxsamay oo dadkii ka tirabatay waxayna cadaynaysaa ama sawir buuxa ay ka tahay dadka Soomaaliyeed siday calankooda iyo xorriyadooda iyo midnimadooda ay u weyneynayaan waana habeen farxad badan Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay caawa anoo joogo Jubbaland hambalyo Soomaaliya noolaad kaaga duwan tahay xafladihii hore loo dhigi jiray munaasabadahan oo kale lagu xusay caawa ka duwan tahay waxay iiga duwan tahay waxaan moodaa dareen xambaarsan inaan caawa joogo 77 marka dareen waxay iiga duwan tahay aan caadi ahayn aad baan u faraxsanahay lama soo koobi karo shucuurtayda waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogto hambalyo Soomaaliya Soomaali baa leh aad baa mahadsan shukran